سياسي حسن قورة شام عانا قدوميها مدرشة وضطرشيغة سومالي لان ومانت تلفشن غيستار كلها اللي مقالة دهار غيسا وحفر ريمك لدوان الدير سياسيين تا سومالي لان وقوب باقي اني كدك تونادان هذا لان دا حنفت اللي اسكور كينيا شعب كريس سومالي لان وحن مرينا مرحلة آديات وحساسية مرحلة آديات بوقي دو بدن دي هاي والله السياسة دي نقصة دورشي نقصة سعتيولو لهي دي اي نقاد وحفرني muranka siyaasadu waxa gobolka ay lagu xeerin cadar marka laga bilaabo caalamiga carabiga oo dhan islaacay afrika soo raac dhamaanteed waxa ka dhacaya burbur iyo qaylihi iyo dadka masaakiinta ah ee ku jilisan xalayta waxaan arkay suuriya iyo yacdan dadka laga soo qabtay sawirada carruurta waxa la waxa carruurta dadka iyo ummada leenaya waa muran siyaasi ah muranka siyaasiga haddii kor loo qaado oo liba dadka inta dadku eeganaya ay kor u qaato waxa ka dhashay waxaan qarnaa waxaana waxa dhigay amal muran siyaasi ah dhigay hadalkiisa uu sii wato xasan guura jaamac wuxuu fariin u diray musharraxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee kulmiye muuse biixi cabdi isagoo arrimahaasi ka hadlayna wuxuu yidhi muuse biixi cabdi saaxiibkaya oo abtigaya oo weliba ragga siyaasadda la isu kaayay tooba inaan ka maqlay iyadoo erayadii ahaa xamar bala lagu wadaa iyo xabal bala tegaya erayadaasi wixii ka dhacay muusan u ogaanno waan ogaa waa wixii hargeysa afar iyo sagaashigii loogu kala qaxay ereygaasi waa waxba ka jirin ah rag baa tegay laakiin shacabigu ma tegin dadkii lagu laayay ama ku dagaal lagu dhiinayna ma tegin maanta xaajada xataa haddaad markaad odaygatay markaad odaygatay soomaalidu waxay tidhahdaa erga soo qeylisa nabad ma sheegin nerga ninka oday yahay haduu qayliyo nabad ma sheegin waa ayaan darro rag ayagii shalayta ogaa khaasatan labada qol ee labada dhinac ka soo kala jeeday qolana inay tahay waxa weeyaan maryaaloolkii iyo maryaalintii maryaaloolkii wadaan inay tiraahdo qolana inay tiraahdo waa arrintii maleeshiyada oo xabar baan lagu wado waa federaalkii waa ayaan darro waxa ku dhimanayna waa dadka hoose masaakiinta ay ku dhimanayaan muuse cabd muuse biix cabdi uga dul qaadan maayo kuna ogyeeli maayo muusena waxaan leeyahay ka noqo ummadda apologisi ummadda apologisi nin xamar dhageyn karaana ma jiro nin nagu riixi karaana ma jiro nin ummadda isku dili karaana ma jiro cidaan ku aqbalinaana ma jirto nimanka tartamaya waxaan leenahay ku tartama waxa dadka mideeya ku tartama dhallinyaradan si shaqo loogu doonayo ku tartama sida ummadda biyo loogu qodayo ku tartama dadka caydhaadfadhiisi sidii wax lagu qaban lahaa taasa uma dabadeysa reer herbaa xamar tagiyey reerbla bajisiga joogay mal waxa suuragala maaha hebel baa waxa isii hebel ka soo waxa jira waxaanu cid ka yeelayna maaha inaanu taa ka yeelayna ma jirto waxaan ka codsanayaa saaxiibkii muuse cabdi muuse biixi cabdi inuu ka noqdo ummadda apologisiyo hadduu siin waayo ani isagoo kale waanu kala dhamaanaysa hadduu saa siin waayo waxaan leeyahay isaga iyo qeyrkii midna ka yeeli min laa ciranaan ka yeelin wax kale umada kala qaybinaya laa faysal baanaan ka yeelin laa muuse biixi baanaan ka yeelin war waxna mideeya noo sheega waxna mideeya umada mideeya ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.